بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتي وعنا وانا سيدا عود الكسور وهذا برنامج كترتك على بورك جناحسيا جناحسيدك اللي دوان ادلك تشمل الشمالان خاصو كترتمي جناحسيد رنتي هذا تربضن عدد كالعادة اللي كترتمي ولحية تمكن او دولار رنتي او على هاي الدين يا ما هتونا او جناحسيدها قولي سلا سين دونا عدد جناحسيدها كبات دوبكن هل جناحسيدها لبعض شكون سين دونا جناحسيدها سدحادنا أفركن لما تدبوا حنقول شيء يعني أنت قولي ستي جناحسيدو كوكب عندنا waxa jaleeyay barnaamij faafaynta iskiliin in aad ila soo dhaweeyaan xubnaha gudiga ee barnaamijka kala saareysa oo ra khubra waxaan u yeerayaa gudoomiyaha barnaamijka ee tartanka laawurka ganacsiga Hamse Umar ku joog aan jaleeyay saabka ugu soo dhaweeyaan waxaan jaleeyay inaad ila soo dhaweeyaan aqoonyahan Cabdikariin Cismaan oo isaguna ah cilmi baare marna tabara عبدالكريم عثمان سودو عبدالكريم سودو وينينا واخا كلا جيلين ادلا سودو ويسان عبد الرحمن علي حرسي او برنامجي هورانا نغلا قيب غلي او تابره اسلا ماركاسنا غناسي قيبكا عبد الرحمن سودو xubinta u dambeysay gudigaan kala saarista waxa uu noqon doonaa Ibraahim Saciid oo ah dhaqaaleyahan reer Soomaaliland waxa jira Ibraahim Saciid kii loo soo dhaweeyaan wa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda Masteriska uu ka qaatay jaamacad ku taala waddanka Malaysia waxana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga waxa uu ka soo shaqeeyay hay'adda BSI oo soo maamulay mashaariic kala duwan sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay hay'adaha Africa Education Trust iyo Handicap International Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo gudoomiyaha shirkadda Haasi Consultant oo hadda ka shaqeysa dhammaan geeska Afrika isla markaasina xaruma kule magaalooyinka Hargeysa Jigjiga iyo Muqdisho waa kuma Ibraahim Saciid Ibraahim Saciid Yusuf waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda Masteriska uu ka qaatay jaamacad ku taala waddanka Suudaan isagoo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha waa bara sare oo 12kii sano uu dambeeyay wax ka dhigayay jaamacadaha dalka waxana lagu abaalmariyay abaalmarinno macallinimo oo uu ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbarida waxa uu ka soo shaqeeyay shirkadda Dahabshiil waxa uu ahaa gudoomiye ku xigeenka hay'adda wacyigelinta raashinka ee Soomaaliland Ibraahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga ee Smart waa kuma Cabdikariim Cismaan Chama Cabdikariim Cismaan Chama waa khabiir caalami oo ku takhasusay kobcinta hoggaaminta istaraatiijiyadda halabuurka iyo tiknoolajiyadda waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hoggaaminta iyo istaraatiijiyadda ay xigtaan Harvard iyo MIT oo ah jaamacadaha adduunka ugu horeeya Cabdikariim waxa uu hoggaamiye ka soo noqday shirkada tiknoolajiyadeed iyo kuwa kobciya hoggaaminta waxa uu soo noqday hoggaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa Cabdikariim waa qoraaga buugga xilkas waa kuma Hamse Umar ku joog Hamse Sheikh Mustafa Cali Umar ku joog waa adeega bulsho 12kii sano uu dambeeyay ka shaqeynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan waa bara wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka isla jeerkaasina tababar ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka waa barnaamij soo saarale halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin caweyska culimada iyo qaar kale waa gudoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga yar yar ee sanadkan 2023 waxaan u yeeri doonaa kooxda Diamond Deep Cleaning soo dhawaada saaxiibku la soo dhawayay waa tahay barnaamijka xumaaray meel runtii aad xiiso badan qaybaha hore waxaan jeclaa kooxdan Diamond Deep Cleaning horta inay soo dhawayo waxaan jeclaa bulshada la wadaagtaan magacyadiina iyo gobolka aad ka socotaan kadibna aan hawshina ugu dagalo marka hore magacaydina ay assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh marka hore horta Ramadan Kariim magacaygu waa Xamse Keysa Awil waxaan ka socdaa gobolka caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland waxbarashada waxaan ku soo bartay marka hore degmada Sheikh iyo iskuulka boarding ka ee SOS kanada kan saxda waa tahay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed sidoo kale waxaan ka yimid magaalada Sheikh oo waxaan ku soo bartay dugsiga SOS
هرگیسون سووریگو حق جامعاتی و هنگ دیتو مرکلا به چالو قیب تمارتی او اصلا دیتایو سوفتور انجینری استیلو کره جامعات آنلاین یونیفرسیتی اف تبیل راهلو بیزنس هرمیستریشن مکاتی سلام علیکم رحمت الله برکاتو مگه ایگو اسکریت در جامع و هنگ کمی دهای اساسیش گناهسیگن و هنگ وحبرشی دکس وقتی مگر درگیسه و هنگ که بحیدوسی سری نمیدیم هدنا و هنگ هایرت جامعاتی ما شاء الله أتمنى تشوفوا بنا سيد هذه نبا ونكون بقادين يا غانت هالصوت تبعتين وهاي ديرة شئنا شعارنا سيف عنده بشد ده هني ديكو جناح سيجنا كده هتشلم هالك هو حفرية حملة جودية فبراء رنت شعارنا ده حبيت كفاية ده وثان مرك برشتيش كي تلو بحيط ده وثان إن شد غان السنة في سته هرة دائما ليب كلين وحشان بشد شد هاتي ده غات كيف فايدة سته إن اللي وده يتعب الشيخ هذا قبته يوتشودي هذا أساسته way hay hadana gudagalno magaca company waxa la raadaa aan asasnay diamond deep cleaning hadaba hadaan isku shaqeeyo isku taraygalay aan sharaxo magaca diamond deep cleaning hortuga company waxna difiye weeyaan oo cleaning service kaas ayuu qabtaa marka deep marka kama taasraado waxna hor saamaynay si qoto dheer leh hanu difiyo een maxay tolay waxa la asasay company oo asasnay bilowgii sanadkii tagay 2012 oo asasnay waxaan asaasnay sanadkii bilowgii sanadkii tagay 2012 asaasnay een company-ga wuxuu shaqeynayay sanad buu shaqeynayay een markaa company-ga diamond deep cleaning rutis wuxuu isticmaalayaa mashiino qalab oo toobaran ama casriyeysan ayuu isticmaalayaa diamond deep cleaning way adigoon qabano waxa kamida hadaba een diamond deep cleaning qabato waxa kamida service ka bixno waxa kamida inaan nadiifino guryaha een inaan nadiifino sidoo kale goobaha ganacsiga aan nadiifino sidoo kale ganacsiga runtii aad ka soo jeedshada badan leh aanu ugu cusubnaa waxa weeyaan sofa kaleena ama fadhiga ayuu nadiifinaa tusaale ahaan marka fadhiga nadiifinno maxay tolay Soomaaliyeerta ganacsiga horay uma jirin ama ku cusub yahay sofa kaleena marka ma ina aragtay company ama lamida oo inta badan fadhiga nadiifiya waxa arnay sidoo kale dayo shayba oo igu isagu nadiifiya maxay tolay in roogey waxa marka anagu sofa anagu nadiifinna waxa ku nadiifinna qalab iyo mashiin aan ku nadiifinna sidoo kale waxa nadiifinaa oo kaleen gareyna windowska sidoo kale waxaan kaleen gareyna maxay tolay chairiska iyo kuraasta dining room ka ay wax lagu cuno iyo sidoo kale soo dhaqan way company-ga dad waxaan ku leenahay ku aasaasnay afar ban ku aasaasnay anigana ugu sareeya oo fikrada naga timid hore kuwan inamada nabeel leeyeen inaan taas kasto inta sanaga maqato aan uga xunay oo caafimaad een Ethiopia tagtay een maxay tolay baad shimo kunay marka problem ku weyn aan xalinaynaa ka xalinaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye maxay tolay meelaha ganacsiga inay meelaha wax leeyahay madii goobaha een qashinka kale in aad wax tahay la gaaro meelaha qaar in la nadiifiyo or is free hard to reach somewhere in la gaaro aad wax tahay sidoo kale dadka qaar baan jira ama lack of time haysan waqti wax ku nadiifsan haysan oo goobahooda shaqo ama meelaha ku in runtii aad ugu ay waad tahay sidoo kale maxay ahaayeen lack of fikir experts jira oo maxay tolay dad aan khibrad lahayn ayaa inta badan aan u kelin garaynin tusaale ahaan mashiinal ku meedhina dadkan loo shaqeynaya aad bay toobaran yihiin een sidoo kale waxaan sameynaa xagga caafimaadka kan kelin kurto aad buu qayb qaataa aadna u fiican yahay way hadda solution ka yahay halkan sameynaa waxa weeye inaan nadiifino meelahi maxay tolay inaan nadiifino meelahi aad ka wadkeen la gaaro sidoo kale maxay tolay inaan professional cleaning employee inaan sameyno oo ino shaqeeyaan shirkadii way pricing ka qiimaha ku meerno waxa kamid ah fadhiga $10 ku meerna sidoo kale guriyo hadaba guriyo laba isku jiraan guriyo tusaale qaarna waa guriyo marka fooqa qaarna waa guriyo bangalaayo caadi ah marka aan tusaale waxaan shaqada xiri karaan waxa kamid ah sunbar barti walaal leenahay marka sunbar barti tusaale marka laba guriyo dhistaayo qaarna waa mid bangalaa midna waa mid kale oo maxay tolay marka baris ku meenaa $100 ku waa bangalaha kuwa dabaqada ama fooqada waxa ku meenaa $100 soo kala waxa ku meenaa $10 iyo windowska marka windowska muraayadahan waxa ku meenaa $100 baa ku meenaa way hadaba xagga tan oo igna suuq iyo competition kan igala jira runtii aad bay u yaryihiin maana arag company anagana la mid ah oo mashiin isticmaalaya oo shaqada aan qabanaya sidoo kale anagu adeegon qabanaa warantii waa mid high quality service ah sidoo kale dadka shaqaynayaana waa dad skill isra way hadoo meelaha nadiifinno ama target kaga wax weeyaan hoteliska kamida houseska guriga kamida solar paneliska nadiifna kamida sidoo kale fadhiga nadiifna kamida way market taasi waxa weeyaan salaan ganacsiga meelaha ku haysana social media TV-yadii hayaaba sunu weeyaan hadii aan sameeyo daba salaahan ganacsigan aan 3 months financial forecast sameeyo oo aan saadaaliyo saddex bilood salaahan wuxuu sameeyaa anoo ka shida qaadana project far badan oo qabanay imika project aan qabanay waxa kamid ah salaahan maxay tolay inoo qabanay project ugu weyn oo gibil aan ka qabanaynay oo aan dawladda maxay tolay laga dhisay madaxtooyada gibil laga dhisay in aanu ahay ku nadiifiyay
sidoo kale caawa bartan ku jirno waxaan nadiifnay MMTV fadhi baan marnay sidoo kale kabi tan qaar waxaan marnay fadhiyaan marnay markaan ma meel ka shaqo qaadanayna saddex bilood saddex aan sameeyna 2600 sanad ku xiga 3400 sanadka u dambeeyay 2600 marka bishii ma leey sanadkii ma waxaan noqonaysaa intaas isku noqon saaray way hadaba lacagta noo codsanayna aan u baahanay wax weeyaan investmentiga waxaan sawto uga baahanay investmentiga waxaan uga baahanay $7,000 lift waxaan raadin doonaynaa oo saaran fooqar dheer meel waxa jira muraayada sanad gaadhin ba jiray marka muraayada lift ino qaada oo sare noogeyo ayaan u baahanahay marka ka soo noo waxa ku baxay $2,500 sidoo kale mashiinkaas wuxuu baahan yahay cid nagu tababarta oo damaxay toole steel istimaali iyo solo xiriyay sidoo kale gaar yar waxaan u baahanahay si kanada damir qadiyan ku dulqaadno in waxaan ku faraxsanahay runtii inaad hawshan qiimaha badan soo bandhigtaan sidoo kalena inay idinka go'an tahay oo idinku caawa tartanka ku jira dhinaca kalena haddana ka shaqaynaysaan oo isla goobahan aynu joogno meelo ka mid a hal qodobna waa iga kaftanoo ingiriisiga idinku yar badan marka inkastoo bulshadeennaba ay ku wada badantahay marka wax badan inu af soomaali ku fahmi karno windowiska haddaad daaqad iska tiraahda ama waxaan filaya malaha culays badan ma yeelateen marka taa laftigeedana bal waan ugu yaraan bal mararka dambe waa sababta aan af soomaali baan ku qornay mashruucan imikaad ka qayb gelitaana tartanka qorshihii ganacsiga ee aanu ganacsatada u dirnay af soomaali baanu ku qornay cid kasta oo aan mar walba waxaan isku dayaynay bal in qofku marka kaftana ha iga noqotee in soomaaliya kusoo qortaan in ingiriisi ku qortaan keeba idiin fudud aad iyo aad oo mahadsantihiin ibraahim baan ku bilaabi doonaa ibrahim soo dhow bismillahi raxmaan raxiim dhaman dhib kiliinin waan soo dhoweynayaa himiladiina inaad gaadhaan marjiinaya insha allah kulley suuqa keli kuma tiidino kambaniyo horo soo jeediya way jiraan iyo qaar kale ku jiraaba waxaana doonaysaan inaad noqotaan kambani muddo kara waxyaalahaas leedihiin qeyb weyn buu ka qaadanayaa kobiciina inaad noqotaan kambani hirgala oo heega goosta maxaa ka mida way tusaale ahaan maxay tahay horta aad ba su-aasha ku maadsan tahay waana su-aal runtii aad u qiimo badan runtii waxaa jira competitors badan baa jira oo ku jira suuqii inkastoo anagu laakiin hadda aan ka nahay dad professional oo machinery isticmaalna iminka kombaniyada kale ka jira soomaaliya waxaa ka mid a inaan haysan ba mashiinadan ana iminka tusaale ahaan waxaan isticmaalnaa 6 machine baan haysanaa oo clinic qura u gaara oo mid walba shaqo gaara qabto iminka tusaale ahaan ka shaqo haysan waxaa ka mid a kuwan slideska daaqadaha dhasta ka saaraya ka mid a waxaa ka mid a kuwii roogaya waxaa leeyahay meedh iyo fadhiga ka mid a oo fadhiga adoo meedho nadi mashiina u baahan qof ma meedhi karayo marka competitorska waxaa kaga fiican anigu mashiina haysanaa kow sidoo kale maxay ahay toolay waxaan kaga fiicanahay xagga inaan maxay ahay toolay aan shaqo abuur samaynay oo ilimka xagga shaqeeya kombaniga inteeda maarata nafteeda shaqo abuur baan samaynay marka hore sidoo kale dad asxaabtahay oo bilacaamal ahayaan weyna oo soo ururinay marka imika kombaniga intau shaqeysa oo 10 qof baa ushaqeeya oo shaqaale oo liberike marka 10 qof dee aada bay tababaran yihin runtii oo xagga suuqa taasan kaga fiicanay dhigayga oo kuwan aad inamada imika maxay toolay la shaqeynaya dee waa dad mashiinada soo isticmaala garanaya oo professional ah oo skriin ah way kombaniga marka la asaasayo memorandum of association baa la siiyay heshiiska asaaska shirkadda halkaas saamileyda iyo saamiyada la kale leeyay baa lagu xusaa sax 4 qof baa tihin sax suurtagal ma tahay inaad nala wadaagtaan qaabka u qaybsanaysaan maashkaee dheefta aad iyo aad horta waxa jira xalaado brefer share iyo coma share baa jira xalaado marka imika anagu waxaan ahay brefer share oo marka waxaan ahay internal users baan ahay oo markaa maxay toolay imika tusaale ahaan markaan maalinkii shaqeyno waxaan shaqeyno ama bishi waxaan shaqeyno markaan wax eegas bisaa ka jarno iyo shaqaalaha oo kale imika tusaale ahaan saddexdeenii iyo inantaan igu jirta markaan taa shaqaalaha ka saarno de lix baan oo shaqeeya lixdaa salarigoodii waxood waan siinaa waxaa soo haray waxa weeyaan annaga inta markaa shareska waxaan samaynaa wixii inaa soo baxo ma dhifaad baadhanaa marka badhna waan seef karaynaa oo waxaan dhignaa kombaniga wixii ku noqonaya riski nagu soo mankaraada toole badhna annagaa seef karaynaa marka ma si isleeg ba u qaybsataan mise waxaa jira saamiyo aad kala leedihin oo boqolleeya sisleeg baan uqaybsanaa maya boqolkiiba shan iyo labaatan qof kasta okay waan idin bogaadinayaa diamond deep clean
وأنا رنتي دعانا إلى هاي الودين بركة بيزنس كا دلي رد على ساتهين دعوة قولي ستان إياها بديا إن أيضا قولي سنبا إن أتسي وضع النوار بكل رجلنا يا سؤال شعر الودين يوحي تحي وحشيكتين لبكوني شن بقول ما لها لبكوني أفر بقول لبكوني إن دخلي جنوها لح قفوا شقارين أيدي شقيان إذن كنا أفرتهين محاكا لا دافتان سيدي وحيد مو قيب سمعان ودخل يقول يري هاي مكا صدا الله يا ابو دخل يقول محاية تولي إن أورتي ريفيني أنا صقرا هذا دان يمكن سيدي فروش يا وقد أنا أقول قرني هاي إن محاية تولي يمكن مشروع إذا قمنا ده مشروع جاد وين وين مكا ريفيني أنا صقرا هاد ببيل بمرو سيكوريا هاد بوسي وينانية تصلان بشي كوادي بشه ما تنشون الدي اكسايت تري ديفرنس مو دحيا إما قد صلان بليه وقدم بيه دي واحد نشقين إني ملي وأول مرة نشقين إني سيدا كم تحي جيب لي محاية تولي إذا حتى يدرس بدل قدر صي سيدا كلام محاية تولي إن ملها وشقين إني يوم مرور هو وين أكله مركها محاية تولي مركها واحد نصاق لا يمكن صلان مركها بيش هالشقة دهونه إما جيب لي وأنا نشقين إني واحد نشقين إني حتى يدرس نشقين إني حتى مركها نشقين إني عدو كون يوم نصاق لا استقال بقول يطلب لي حن دولار بنصاق لا سيدا كلام واحد شراء ده إنت هب قرا ما نقبل إني واحد شراء قناع سيج حقي صوفي يوم كلام مبارني إن نقوليها كن جريني نوكل على جيابا أو كن جريني مركها مركل السوق يو إلى لبكون أنا صقل يعملها لبكون يحنا صقل ما حياة ولا ها أجو حن سواش جودية كوع عليهم لبكون يشم بقلب تصارعك صقل صح لح شقارة وكو شقيرة مشاربة سينة صح صح أما خدمة صح على بك هجلة سبشي أو ده ما ركتي وحبا سوي بنيسة مركا قدم بيسيد وحي أو نكلا واتشر شرطة هذا أنا أفرتيني بتهاجم سيداوي لوادا كوني شنتي بقول اي وخوغا سو حرايا سيداو قيبسانaysan ان سواشا دان كا جوابو ان لوادا كوني شتا بقول ما ها مارتي ان ما ريفينيغي ما لكن وان نتين كوكي ما حسابين ان كلو غويني نادين كو انتي ودمي ساس لين غران سو سو بخيسا مرخه بلا قارب كا بودا تام غران سايو اي لاق فربن او 12000 الى ما غران سا اي ميلها نوقتو 12000 ee refinuga marka marka laga jiro business ka laga jiro ayaa soo bixi kartaa garan 2500 ilaa garan 3400 bilba marka uu kordha ee waqtiga aan kula hadlayna way ka maartay mashruuc ayaa socdo ee isla bishan gudheeda oo in gusan bar British ka maartay leerkan kula heshiinay oo ah $8,000 kula heshiinay 20 casho qaadanaysa aanu meelno maartay solar panels ka maarno marka ee in ka intaan sheegay ma aha maartay ee refinugi ee laakiin waa business uu kaliya maartay aan bishan kaliye deemarka aan state ka kun de wax soo skeli kara waxyaabo kala magaran saayo sidii kuriyihi fadhiyadii waxyaabo badan marka ilaa waxa noo karta 12000 13000 marba maartay bilbasi ee marka wixii la isku soo jiro aan ay maartay nadiinka ku waanta xisaabini estimate kareenay ay inta noqonaysa een ha waxa dakhliga waa waxa muhiim ah inaad hubtaan exactly erayada isticmaalaysaan ma dakhli ba misawa profit misawa kharash maarka sax in waxaan ku soo gabagabeynayaa Cabdikariim baan uga bixi doonaa in sidii qoladii ka horeysay clinic-ka clinic-ku waa wax u baahan khibrad idinku khibrad ma u leedihiin xagee ku soo barateen ma practice kareysaan misaaid ba shaqaalaysiisay su'aal aad yaa toofiican in horta markaan bilaabayna maartay in intan mushito aad magoobay magaraansa waxa ka soo shaqeystay ee wadamo badan oo magaraansa Turkiga oo kale maray company cleaning la shaqayn jirtay markii ay timi fikradana la nimiyaduna sidoo kale weynada keentay wixii baan isla eegay markaa treenidana siiso markii hore anaga nuu bilaaw saddexayna modba markii hore nagu bilaawday markii aan treenidan qaadanay magaraansa ay sidii toobarkii wixii aan is qalab si loo isticmaalo wixii hore ay noo sheegtay ayaanuna maartay shaqaalihii kala maartay si barno oo tirnida anaga si bixina marka kalbada shaqaalihiyan maartay nagu soo biiriyaan siinaa in ay taalin fiican helaan marka service kana aanu kala ama adeeg kana kala waa adeeg aad iyo aad lagu baahan yahay bulshada inay inta badan waxa lagu maaragtay in la yiraahdo waa bulsho aan jecelayn inay shaqada shaqooyinka noocaas kala aan aad u xiiseyn oo doonaysan meel sare ka wada bilowdo laakiin caawa horta fikradaha noocaan inay yimaadeen aad baan ugu faraxsanahay waa ganacsi waa ganacsi oo maaragtay marka waan idinku hambalyeenaya
سؤال بني دي ودينا يا إيه مركا software engineering business administration يو أدنى معها computer science بدنا رجعتها مركا business كنا إنت بدن business هذا هرم مركا مارك تي لقى قارو ملا هرم مركا لقى قارو واحد كل شيء passion أما ده واحد لك شعلي هاي مركا computer science يو computer engineering يو ده أدنى accounting een mala adaba ugu dhow oo xaga xisaabaadka marka passion dabaydi tahay imi kun baa ku surveyfaysan business ka oo wana aqli aad iyo aad u wanaagsan inaad idinku arday sameeyaan dakhli ee misaarkan de ganacsiga muhiimad yahay de wad xiseerisan wad rabtan inaad si wadan mudo een horta su'aasha hadan isku dayo een marka imi horta faculty-da marka leego de ganacsi maaray qofku een wuxuu maaray u bartay oo ka sameyn karaa ama technology-da noqoto ama wax kasta noqoto marka anagu imkaaniga in kan aan u qaybta business ka maartay aan bartaa sidoo kale software IT-ga labada waan isku wada isaguna waa accounting in kan ma maareeyo computer science marka laakiin horta fikradaas maartay business ka aad doorto markii aan iskuulka dhigan jirnay oo magaran saayeen aad u xisin jirnay ganacsi waxaan bilowno oo waxyaabo hor hoosan ganacsi ka soo bilaabi jirnay marba maartay marxalad baan soo marin jirnay marka taas fikradaas aan u dhalisay in maartay dan ka si haan qaado ganacsi kasta wixii magaran sa de suuqi ka banaanad aanuna aad u xisinayno aanu funam garan saadi dadku aad u baahan maati dhimaan de baahi badan magaasi de wadanka markana inay ka jira inaan bulshadiina maartay daan soo gudbino ay de wax faa'iido leh maartay u noqoto ayaa martan ugu dhalaysay maartay inaan aasaasno ganacsigaano sidaas halkaas aan discourage aan uga iman horta de software ma foga oo de dadka in maartay sida loo manage kareynayo iyo in de application uu sameeyaan oo in sidii business ki hore in de la match kareeyo dadkii xirfadlihi iyo de customer-ki marka way ku jirtaa oo technology-gu meel walba waa gala business walba loo adeegsada marka idiga hanbaliyeenaya laakiin passion kuna de meesha ku jiraayo waxa business waxa si wadi karaa un marka xiseen usmad si wadi karta in su'aal bay hadho ah in waxa tiran lift de daaqadaha lagu for example lagu gaado halka xogaa riskiga baan malqay Dubai bay ku badan yihiin dabaqada dhaadheeriyo marka waxaan maqliyay dad ka daatay oo kale for example arinka ma ka fikirteen oo hadii dalka risk ku jiraa arinta waan ka fikirnaa arinka korintii horti bal aan day aan mar hore fikirnay in ka salaahan lacagta ugu leysanay waan keenay waan la nimid waxa ay salaahan asiyum marka la nimid salaahan maxay ahay tooleyde markii ku bilaabay meenana ku yaacmeen markii ba wanaagan qarashkii wax ku jirtaa dhootole qof inaan ama de employee ama qof trainee oo de garanaya waxa salo rakibo horti in badan anaga naga siiyo khibrad badan oo aad badan baro ilaa in bil ku bido aan qorsheynay inuu aad nagu toobro marka aan marajinay insha Allah in taas kala dhacdo insha Allah ilaa aan ku bariyo halka liftigaan su'aal ka qadayo laba kun iyo shan boqol sax waxa ah idin gaarsiinaya fooqad saahan oo maaro kale halka dhimkeena joogna doqis saddexaad sax muxuu yahay ma wax dusha ka soo dhacaya ma wax soo laalaad samaya ma wax xaqa hoose jalaano kala wax sidee weeg horti bahalo excited waa su'aal fiican way kala duwan yihiin bahalo mid waxa jira xarig xagga laga soo xiri karo oo qaar xirko qos riskigu aad wuxuu yahay qaar waxa jira maxay tole kala baxbaxa oo gaari yar kala lagu riixayo ama gaari yar ama damir qadiyo wadayo kale marka aanu ka hadan doonaa in wax weeyaan baalka ay isagu taagan ayaa gaar wuxuu leeyahay salaama siisa aad kala baxayo leeyahay marba lagu daray kubadda waxa doonaysid lagu daray oo lagu daray marka ilaaha ka soo tagaya gaari yar kala soo socon ilaa barta doonaysid kala ugu yeenaya marka ay saatri taas ma risk badan ma la oranayo shaqo gaariga waxa haystaana gaariga may wanaagan waxaan ku qiimeysanay lacagta rabno ugu seebisno baan u baahanay ha damir qadiyo kala $3,000 insha Allah si kale ma laas marka ay hadan noo haysanay laakiin sida caadiga ah noo hanu shaqaysa ay ma haysanay okay aad baa santihiin oo bogaadinaya kooxda Diamond Deep Cleaning oo runtii soo bandhigay barnaamij runtii aad u xiisa badan habeen wacan oo wanaagsan dhamaantii waxaad ku dhaafay assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh. Walaal safarkaygii Turkiga saacadaha ka haray lacagta intaa leegna safar lama geli karayo waxaan doonayaa lacagtayna ku sii dhiibo si aad iga soo daba dirto waa dhooy taleefanka caruurta kula haystee hayga qaban waayay walaalay sadigii ilbaxaha si ka noqotay maanta had ma laga tagay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag laga soo daba diray iyo taleefan aad ka soo hadashay kugu hawlay soo tan barnaamij bank noqotay hawl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahaagii ku daba sidaysa oo aan koon baba ku leh lacagtaan dhigtay ma yagaaga soo daba diraya bal ina mari ku soo dhawaada Premier Bank maxay ka caawiya ee Mastercard baan u baahanahay
هذا دلبو وهذا هل